بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن صاحبي الواحد كوسو دباتان برا مش كان حوران سيقرر كصومالي ده او سيتو سيدين كاقا إيمان ايه ورباهين تسيتي حرون تيد اللبات اي كل هذا المقالة تانا عاصمة ده اهم مقدشو انت ام برا مش كوكو قدو جرنا وحايدا نسو عسين دوانا عنا غو كلاه منا اي محمود قد بدا عادكو مقلدون تانا وحاكم ده warar dheeraad oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka xoogay iyo wasiirka gaashaandhiga oo kormeeray ciidamo ka mid ah ku xoog dalka Al-Shabaab oo weerar khasaare sababay ku qaaday deegaan hoostaga gobolka Bakool xilibaano war ka soo saaray howlgallada ka socda deegaanada gobolka Shabeellada dhexe qodobadaas iyo qodob kale ayaad maqli doontaan oo diyaar garowba barnaamijka oo dhameystiran Marwa Fertility Center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo-la'aanta ragga iyo dumarka alla ayaa awlaada bixiye ee hamiirada gogosha dhiciska dilinka probiotika iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda mahadsanid warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho warbixintaas waxaan u amqaadaya wariyaha Umar Gool ugu dambeeyay ee mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan hotel aanan sidaas uga fogeyn madaxtooyada qaranka isla markaana sidoo kale aan sidaas uga fogeyn xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA hotelkan sida badankiin baad ka warqabtaan waxa lagu magacaabaa Villa Rosa waxaana uu ku dhigan yahay xeendaabka madaxtooyada qaranka dhinaca degmada Boondheere ee gobolka Banaadir rag hubaysan ayaa gudaha u galay habeenimada xalay ahayd waxana weerar halkaas ka dhacay oo ku bilowday qarax xoogan dadka qaar ayaa sidoo kale qaraxan waxay ku tilmaameen inuu aha qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa halka wararka qaarna ay sheegayaan in gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay lagu weeraray gudaha hoteelka Villa Rosa lagu magacaabo ee ku yaala xeendaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed wararku waxay sheegayaan inuu jiro qasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo haddase war rasmi ah oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay ma jiro inta la xaqiijiyay ilaa iyo 10 ruux ayaa lagu soo warramay inay ku geeriyoodeen tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen hoteelka waxaa shir uga socday sida wararku ay sheegayaan isla markaana xogta lagu helay mas'uuliyiin ka soo jeeda dawlad goboleedka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo kuwaasi oo ka arinsanaya xaaladda guud ee Jubaland gaar ahaan gobolka waxaa si ugu dambeyn sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xaal kasoo badbaaday mas'uuliyiin ay wasiirro ku jiraan sidoo kalena wararku waxay sheegayaan isla markaana xoguhu ay tilmaameen inay ku dhaawacmeen mas'uuliyiin dawladda Soomaaliya ka tirsan gaar ahaana wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya dad kale ayaa jira oo iyagana qaarkood halkaasi la sheegay inay ku jiraan oo la soo badbaadiyay waxaase dhaawacyada wasiirka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhaawacmayba ee sabab ay u noqdeen kadib markii ay kasoo boodeen mid ka mid ah daaqadaha ku yaala gudaha hoteelka waxaana taasi ay sababtay inuu dhaac soo gaaro mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee Muqdisho ayaa lagu dabiibaya wararku waxay weli sheegayaan in kooxda hubaysan ee halkaasii weerar ku qaaday ay ka dhex dagaalamayaan ilaa iyo 3 qarax ayaa la maqlay marka laga reebo qaraxii koobaad oo ay ahaa ama mid ay halkaasii ku galeen kooxuhu waxaa ka dambeeyay 2 qarax oo kale rasaas xoogan ayaa xigtay oo ay is weydaarsadeen ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee gudaha hoteelka u dhaadhacay goobtan ayaa si weyn loo ilaaliyaa waxaase xitaa aanan sidaasi ku soo mari karin dadka shacabka ah ee adeegsada wadada waxaana soo gala ilaa iyo dhowr wado marka laga reebo dhamaantood way wada xiran yihiin hal wado oo kaliya ayaa dhinaca degmada Boondheere ka timado soo gasho marka laga reebo hoteelka waa hoteel inta badan amnigiisu si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada amaanka maadaama ay degan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weliba xilal sarsare ka haya dawladda waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in xilligan ay socdaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee hoteelka iyo in weli ay ku jiraan kooxaha hubaysan ee ka dhex dagaalamaya bambaanooyin ayaa la maqlayaa marba marka ka sii dambeysa oo ay xigaan rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayaan kooxaha hubaysan ee gudaha hoteelka galay iyo ciidamada ammaanka dawladda Soomaaliya oo iyagana ku sugan hareeraha hoteelka wararka qaar oo aan helayno waxa ay sheegayaan in taliska booliska gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ay ugu hareereysan yihiin isla markaana doonayaan inay gudaha u galaan dadka ku jiran ay soo badbaadiyaan haddii kooxaha hubaysan ee ka dhex dagaalamaya weli ay markaasi nool yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soo baxay digniino amni gaar ahaan laamaha ammaanka
waxaa kuwaasi ay ku aadanayeen in gawaari qaraxyo sida ay ku jiraan sidoo kalena ay al-shabaab bartilmaameedsanayaan goobaha qaar oo ay ku jiraan hoteello dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ay degan yihiin wadooyinka qaar ayaa la xiray waxaa ka mid ah wadada dhinaca xeebta Liido ee safaaradda Turkiga kaasi oo loo diiday in gabi ahaanba gaadiidka ay maraan sababo amni awgeed sidoo kale waxaa la xiray wadada xirta isgoyska sayid dabka oo weligeed ba ahaan jirtay mid furan xoguhu waxaa maamayaan in ilaa iyo hadda ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee 17 degmo ee gobolka Banaadir maadaama ay al-shabaab howlgallo xoogan oo la jiro kuwaasi oo ka socda gobolada dalka haddana sidaas ay meelo aan sidaas degdeg qaranka ayay marba marka ka sii dambeysa ku qaadayaan mas'uuliyiin dawladeedna raawacayaan weerarkii xalay dhacay ilaa iyo rasmi ah kama soo saarin dawladda Soomaaliya dankooda rasmi ah kama soo saarin oo saaraha halkaasi ay ka geysteen ay faahfaahiyaan iyo in laba laakiin sheegashada ah inay gudaha hoteelka u galeen waa ay sheegteen wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ku sugan Jubbaland maxamuud buqaari oo garabkayga taagan ayaa si aan baqaadaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo uu weerinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odwa Yusuf Raage ayaa waxay socdaal ku tageen xarunta taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbaland Hoose taliyaha ciidamada qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo gaashaanle Cali Maxamed Maxmuud ayaa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta kadib ciidamada la hadlay wuxuuna kula dardaarmay in ciidamada ay u diyaar garoobaan sidii loo xurayn lahaa deegaanada hal shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbaland Hoose waxaanu ognahay halgalaa lagu jiraa saakaynu ka hadalay shalabaynu ka hadalay sida aynu nahay si ka fiican oo ka roon yaa la inaga rabaa waxaa la rabaa deegaanada khawaariista laga xoreeyay laga sii xoreynayo inuu la jaanqaadno dhanka kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ka bilaabanaya deegaanada gobolka Jubbaland Hoose maanta dalkan cadow naf aan badbaadinayn maal aan badbaadinayn cirdi aan badbaadinayn wax ma aragta bani aadan ama xayawaan nool min aanan badbaadinayn ayaa dalkan ku habsaday kaas halgankiisu waa maxaa ku darsatay waxa isweydiyo hay qaybtu waxa laga rabaa in qof allaale qofkii qori qaadi kara oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed halkan ka tirsan uu ku jiro inuusan magaalo ku hooyan furmaha la wadaad ayuu la ugaarsado laba laba saddex saddex toban toban inta loo socon karo loo soco waqti adag inaa gelisaan ayaa liidinka rabaa saraakiishiina waa soo wada hadalnay waxa isugu keena dhiman ma jiro al-shabaab ayaa weerar khasaare sababay ku qaaday deegaan hoostaga gobolka Bakool Asad Cabdi ayaa soo koobaya wararkan ka helayna degmada Cilbarte ayaa sheegay in al-shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi Cilbarte ee gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weerarkan ayaa mid gaadma ah oo al-shabaab ku soo qaadeen ciidanka dawladda waxayna kala kulmeen iska caabin xoogan dagaalka ayaa socday muddo kooban waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarkaas xogtiisa ay heleen isla markaana ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxdii ka tirsanayd al-shabaab sidoo kale ciidamada dawladda ayaa ku sugan saldhigga la weeraray ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxaana si caadi ah u socday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha kooxda al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan ay ku qaadeen saldhigga degmada Ceelbarde waxayna sheegeen in saraakiil iyo askar ay ku dileen sidoo kale weerarkaas uu fulay sida ay u qorsheeyeen degmada Ceelbarde ayaa ka mid ah degmooyinka ugu horreeyay ee iska abaabulay ciidan deegaanka ee diyaarka u noqday garab istaaga ciidanka dawladda Soomaaliya waxaana maamihii dambe halkaas ka socday kulamo kala duwan ay wada qaadanayaan mas'uuliyiinta degmada kan gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda Asad Cabdi Warbaahinta City xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Abshir Ese ayaa warkaasi aan baqaaday mas'uuliyiin oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe sidoo kalena qayb ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya
ayaa kormeer kala duwan ku tagay deegaanka hoostaga gobolka Shabeelada Dhexe kuwaas oo dhawaan lagu xireeyay Al-Shabaab xaaladda guud ee amniga deegaanadaas iyo mid nololeed ayay u koorgaleen mas'uuliyiintan waxaana deegaan lagu magacaabo aqab duco kula hadleen shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan howlgalada ka socda sidoo kalena ay garab taagayeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka waxaan idin balan qaadeynaa in aan maartay meeshan aan idinku cidleyn doonin rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul wax allaal waxaa dowladda ka rabtaana ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa waana heli doontaan farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaanka deegaankan deegaankan waa wada matalnaa xildhibaankana waa idin wadnaa waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhaweyseen cadowgaas marka kitaabadan noogu yaalla nebigana uu ammaanay cid kasta oo la dirirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay rasuulka wuxuu yidhi duubaa liman qatalahum aw qataluuh waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan in insha allahu aan ku dadaali doonno si wax walbood u baahan tihiin aanan ku iskaashanayna anugunaan idiin ahay afayaan in aan idinka caawinna ayaan ku dadaali doonaa insha allah haduu ilaahay yidhaahdo marka waxaan idiin sheegayaa caawa wixii ka dambeeya lama dowla dalka kama jirto gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Dhexe ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda kacdoonka shacabka wareegida deegaanadan waxay dhihi jireen waa lagu dhaqa naagtana waa lagu wuxila naag ilma dhamaysa waa ayley waa lagu wuusii nikaaxaya dadka dhihi jireen siday ilaahay beenta ay diinta ka sheegaana kaa dar dhibaatadeed marka waxaan rabnaa anagu noocaas idii maynoo dad islaam ahaana laakiin waxaan tusaynaa waxaa leh nin la xiray intii ka gaabanaa la yidhi derbiyaa la dhexgelaa derbigoo la hadla kadibna soo fiicano ummadda dhexgeli kara ayuu imaaha haddou ummadda dhexgeli waayana sidiisa loo dhaafsaya ummadda lagu soo celi maaba waxaan idinka rabnaa marka jaanduuggaasaa ku jira reerka sidoo xildhibaanka u sheegay waxaan rabnaa qoragii aan qoryahan meeshay meesha qaada aysan qaadin oo dadkaa meesha noolaysa aysan noolayn dadkan meesha ku nool yihiin aan anficin muqashira u qabaana lagu gubaa soo sheega abshir cabdi abshiraysi warbaahinta city maamulka jublan ayaa ku dhawaaqday howlgallo ka dhana Al-Shabaab warbixintaas cumar guux ayaa noo soo koobaya madaxweynaha dowlad goboleedka jublan axmed maxamed islaam axmed madoobe waa ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal adwa yuusuf raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa booqasho ugu tagay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey howlgalka dhawaan deegaanada jublan ka bilaabanaya kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wuxuuna tilmaamay muhiimadda howlgalladan iyo iska garabsiga ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka jublan oo ay weheliyaan kuwa deegaanka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan maamulada dalka in ay u diyaar garoobaan sida ay ugu diyaar garowday jublan inay ka qayb qaataan dib xoreynta dalka dib xoreynta dalka keliya ma ahan in cadowgu degmooyinka laga bixiyo deegaanadu haysta laga bixiyo oo la burburiyo keliya ma waxaa daba socda dhammaan waxyaabihii iyo adeegyadii looga talagalay deegaanadaasi oo ay ka mid tahay cadaaladii oo ay ka mid tahay dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida looga baahnaa madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sheegay in ciidankan ay diyaar u yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen howlgallo midaysan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybiisa kala duwan ama danaba ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen daraawiishta nabad sugidda state-ka booliska waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa waxaan u sameynay wax badan oo gobolhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo dadku iska soo dhex doortaan ciidankii booliska ahay la wareegi lahaa la sameeyo ciidankii nabad sugidda ahay amniga kala shaqeyn lahaa la sameeyo ciidankii xoojin lahaa banaanka ka joogi lahaa amniga kor ahayn lahaa ilaa kuwaas shacabka ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah iyagana inay qabtaan
وزيرك غاشان ديغا حكومة دا صوماليا عبدالغادر محمد نور تليها عيدان كحوغة دالك صوماليا جنرال دوا يوسف راقي يوسراكيل كترسان عيدان كحوغة ايام مالماهان دنبه كسوغان ديغانا دا مامول كجوبلان يغونا سعودال كوماريا ديغانا دا يكسوغان يهين عيدان كحوغة دالك يوكوة دراويشت دولد قبلات كجوبلان كواسي والا فيليو ان مالماها سو آدان اي هولغلو كبلابان هالكاسي عمر حربين تستي اذي السنيال لغوصو قبطي من دوري وحيا بكالا ايال لهرقي محكمة قبل كمدوك محمود بقاري وقرب كيقتاقنا ايا واركان لديارة محكمة ده مدوك ايقال مدوك قيب تيدا دنبيادا علوصا ايا وفريستي دعوة ده اذي سنيال قار ايا هيلا يسديد روح كواسي والله يستوكا قناسي احمان دوريا خمريا ayda madha booliska degmada Galkacyo ayaa howlgalo qorsheysan ka sameeyay qaar ka mid ah xafadaha magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay ragan oo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga waxaa ugu horeyntii maxkamada ka hadlay garsoore Axmed Salaad Kulane isagoo soo jeediyay ee dalo heesto 8 ruux iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyay soo jeedinta garsooraha kadib waxaa lagu dagalay dhageysiga daacwada iyo soo bandhigida cadeymo waxaana soo jeediyay Cabdul Fataax Sheikh Ahmed ku xigeenka xeerilaaliyaha guud ee maxkamadda Galmudug eeda oo ku saabsan in ay idaysanayaashu ku idaysan yihiin qodobada kala ah 342 meerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaan sharaf tale deesanayaashan waxa lagu soo qabtay ayuu ku jira falal ashaxma oo ay ka mid yihiin iib khamri iyo ayaga oo gacmahooda ku haye waxaan maxkamada sharaf tale ka codsanaynaa maadaama loo soo gudbiyay cadeymo ka kooban marag muujino iyo marqaatiyaal maadaama aanu keenay baari kiiska oo marqaati ah sarkaalkii howlgalka oo asagana marqaati ah oo soo qabtay ayagiyo hawsha ku guda jira maadaama aanu maxkamaddu u soo gudbinay qiraalkii ay maxkamaddu horteeda ka qirteen oo aan ka qornay oo suuqa laga saaray waxaan maxkamadda sharaf leh ka codsanaynaa in eedaysanayaashan wixii sharcigu uu ka qabo oo ciqaab ah la marsiiyo maadaama waxyaabaha ay ku guda jireen ay ahaayeen waxyaabo fuxshi ah ugu dambeyntii waxaa maxkamadda soo xiray garsoore Axmed Salaad Kulane isagoo sheegay in maxkamadda go'aan ka soo saari doonto eedaysanayaashan garmada filaha jira ee dadkaas ee fadhiga maxkamadda inta aan soo saarin kusoo gabagabeenayna barnaamijka xuraasiga wararka Soomaalidooda kaga imaanaya xarun Salabaad warbaahinta sida kulada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka barnaamijkeena intuu hawada ku jiray waxaa halkan si toos ah kala socodsiinaya anaga kala ah Maxmuud iyo Munisha intaynu ku kulmi doono barnaamijka kiisiga nabadgelyo.